saamaynta mucjisada leh ee ay raadka ku reebtay waxa uu ahaa rabitaankeeda iyo hal adayga ay kaga gudubtay kadeedka iyo kala dhinaanta nolosha. waa shakhsiyad ay adag tahay inaynu helno dhigeeda. waa shakhsiyad ka hortagtay indhala'aan iyo dhagala'aanba. waxaa taa u dheerayd dhawaaqa hadalka oo ku adkaa isla markaana ay daawo u waayeen dhakhaatiir badani. waa shakhsiyad dareenka noloshaas adag u dhalangediday nolol taariikhi ah. waa Helen Keller oo guul kala hoyatay kala dhimanaanta nolosha. assalaamu calaykum, ku soo dhowaada kanaalka Cabdicasiis Boodle. maanta waxaynu ka hadli doonaa Helen Keller oo ah haweeney aragga beeshay maqalkana ka baaliday, hadalkuna uu ku adkaa, isla markaana ahayd mid ka mid ah qoraayadii mucjisada ka tegay. Helen Armas Keller waxa ay ku dhalatay magaalada Alabama 27 Juun 1880. laxaadkeedu wuu dhammaystirnaa kolkii ay dhalatay, hase yeeshee markii ay jirtay 19 bilood waxaa ku dhacay xanuun aad u daran, kaasoo ay dhakhaatiirtu ku sheegeen waqtiga inuu yahay caabuq madaxa ah. laakiin markii hore waxa ay moodayeen marajaajis. waxa ay yidhaahdeen dhakhaatiirtii xaaladdeeda aad ayaa ay u daran tahay. hase ahaatee waxaa arrin mucjiso ah noqotay in Helen ay caafimaadday muddo kadib, inkasta oo aysan farxaddii u dhammaystirmin, waayo waxa la ogaaday in Helen ay weyday araggii iyo maqalkiiba, sida oo kale awooddii hadal ee ay lahayd ayaa ay weyday. waxay noqotay jidh uu ka maqan yahay dareenwadkii aadamuhu. Helen waxaa lagu arkay dhaqamo aan hore loogu arag, cadho dhow iyo wax kasta inay burburiso, isla markaana haddii cidi ka hor joogsato oo ay la hadasho amase isku dayda inay xaaladdeeda dejiso, waxa ay isku tuuri jirtay dhulka, cagahana dhulka ayaa ay la dhici jirtay, iyadoo isku dayaysa in ay qayliso, laakiin ma aanay awoodayn. waxa aynu yar jaleeci doonaa macallimadii soo saartay shakhsiyad taariikhda dunida gashay. ma ahan mid aynu ka warrami karno mucjisadii iyo wax ka beddelkii ay ku samaysay nolosha Helen, macallimadii la magac baxday Anne Sullivan. waxqabadkeedu waxa uu noqday mid aan hore loo arag. macallimadan rafaadka badan kala kulantay nolosha waxa ay nasiib u yeelatay inay soo saarto shakhsiyad ay taariikhdu jeclaatay. Anne iyo walaalkeed waxa ay ahaayeen agoon iyo rajay. waxa ay ku soo koreen xero qaxoonti oo lagu barbaariyo ubadka aan noloshu wahelsiinin ee waalidkoodu ka dhintay. waxa ay seexan jireen qolaalka la dhigay meydadka aan weli la aasin. walaalkeed noloshan adag waa u adkaysan waaye, waana uu ka firdhaday goobtii. laakiin Anne waxaa la soo diristay xaalad caafimaad. aragga indhaheeda ayaa badh ka mid ahi lumay, kadibna waxaa loo diray maxadka Perkins ee indhoolayaasha. sanadkii 1887 waxaa loo ogolaaday in ay noqoto macallimad. nasiib wanaag, Helen waxa ay heshay macallimad. maalinkii u horreeyay ee ay Helen la kulanto macallimadeeda waxa ay dhigatay dhawaaqa kelmadaha iyadoo adeegsanaysa gacanteeda. kolkii ay bil wada joogeen Helen iyo macallimadeedii Anne, waxa ay Helen heshay in ay samayn karto weedho, isla markaana kala saari karto magacyada iyo falalka. 3 bilood kadib Helen waxa ay awood u yeelatay inay asxaabteeda u qori karto waraaq iyadoo aan cidna kaalmo ka helin. sanadadii 1888 Helen waxa ay booqatay maxadka Perkins ee indhoolayaasha, halkaas oo ay kula kulantay lamaanayaasheedii indhaha la'aa. markii 10 sano jir ay noqotay Helen waxa ay isku dayday barashada hadalka dhagoolayaasha iyo indhoolayaasha. Helen waxa ay joogtay guulo isdaba yaala bilo yar kadibna waxa ay awood u yeelatay in ay ku dhawaaqdo weedho badan. sanadkii 1891 Helen waxa ay curushay sheekadeedii ugu horeysay oo ay ugu magac dartay boqorkii barafoobay, waxaana lagu daabacay jariirad ka soo bixi jirtay dugsi ay dhigan jirtay. sanadkii 1894 Helen iyo macallimadeedii waxa ay u guureen magaalada New York, halkaas oo ay ka bilowday waxbarasho dugsiga Royal ee dhagoolayaasha.
tan iyo intii laga gaadhay 1896 intaa kadib waxa ay u wareegtay dugsiga Cambridge ee gabdhaha sanadkii 1900 Helen waxa ay u wareegtay Cabot House oo ka mid ah dhismayaasha ay degan yihiin ardayda wax ka barata jaamacadda Harvard halkaas oo ay ku qaadatay nolosheedii muddadii ay waxbarashada ka waday jaamacadda Helen waxa ay gacan ka heshay Mark Twain oo la garan og yahay Henry Rogers iyo gabadhiisa Abby kuwaas oo ka gacan qabtay dhaqaalaha looga baahnaa Helen sanadkii 1904 Helen markii ay ka qalin jebisay Redcliffe waxa ay noqotay qofkii ugu horeeyay ee dhagala isla markaana indhala oo hela shahaadada jaamacadeed ee heerka koobaad Helen muddadii ay nooleed waxa ay gacan qaban jirtay oo ay caawin jirtay dadka Helen waxa ay curisay buug badan waxaana ugu caansanaa buugteeda buugga loo yaqaano sheekadii noloshayda iftiinkii mugdigayga dunidan aan ku noolahay iyo heestii caanka ahayd ee Helen ee loo yaqaanay dhagax dhigi gidaarkayga sidoo kale waxa ka mid ahaa buugga loo yaqaano jacaylka iyo nabadda sidoo kale buugga loo yaqaano ka soo bixi mugdiga oo dhammaantood lagu turjumay in ka badan 50 af ugu dambayn waxa ay dhimatay Helen sanadii 1968 iyada oo 88 jir ah waxa ayna ka tagtay nafo hiigsanaya himilooyin qurux badan iyo albaabo furan oo ay maraan cid kasta oo nolosha yool ka leh halku dhigyadeedii waxa ka mid ahaa kolka uu albaab badhaadheedi ka xidhmo ku kale ayaa ku furma ee ha ku daalin inaad hortaagnaato albaabka xidhan inta ayaynu ku soo koobi doonaa mawduuceeni maanta